magacaygu waa shaheeb maxamed waxaan u bartay xirfadda waxay ahayd amnigayga waxaan rabaa inaan ku shaqeysto waxaana ku doortay waxay tahay xirfad aan weligeed ka hareynin qofka u barto waxaaye waa xirfad aan weligeed ka hareynin asxaabteedu waxaa uga talin lahaa gabar iyo wiil inay ka faa'iidaystaan xirfaddan mahadcelin ugu sugnaatay allah subxaana watacaala waxaan mahadcelinkana siinaya hooyaday macaan oo igu dhiirigelisay inaan xirfaddan sii barto waxaad mahadcelin gaaru siinaya cabdibanaadiro kafe oo ay bartay xirfaddan baaristinimada ah